الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وسلام يا صحافه يا ودياشه دقنك اسمده ميسو فديه دمانت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهو صحافه كان ما انت كسبسان هي waxaa weeye marka ugu horeysa inaan ka warbixino dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhaweynta ay soo dhaweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyay ama gobolada SSC shirka u fadhiyay go'aamadii ka soo baxay inay dawladdu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageereynaa, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa, waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko. Haddeer haddaad aragteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa dadkiinii weeye, waxani waa dadkiinna, dadkaad madaxda u ahaydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo, waa dadkaad u dhaarateen. Xaggaad ku ogtiin weeye dadkan, waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka ku suntan weeye taariikhda u leh. Waa darawaash oo darawiishti weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin la iskarab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaan leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkana ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badan dhintay, xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan, cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale, waagu markuu baryey ayaa weerar lasoo qaaday. Salaadii subax markaa saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd, ayaa lasoo qaaday, dad badan baa ku dhintay. Weli haddeer xabadii way soconaysaa. Waxa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan washadii biyaha iyo meesha ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hooyadii ku soo dhaceen, oo ay yacni meydkiina mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan u sheeganaa iyo hay'adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hooyadii la dhacayaa korontadii baa la gooyay oo waa mugdi, oo waxa weeyadana magaalada korontadii waa la jaray. Marka arrintaas ummadaan u sheegaynaa, waxaanu leenahay war hadda dagaalama saan goobnimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.